جاليد الصومالي لان قبل كان نضراين فستيفالا ادلك جرملكا ايا مركي اوه الرئيسي هل ملكو دا ايدي ايقو هل كاسي سوو كيني عنتوين كردغن كالصومالي دا اي قلبك عيارها عرورتا مناسبت بلادن او اي كسو قيب غلين هوغان كجاليد دا اي قبلك نضراين فستيفالا قيبها كالدوان اي بلشادا ايا اوتيدي دو احايد وينين تا ايدا عرفو اي سيدي بلشادا رير صومالي لان اي قبلك اللي سوو حري لها كارهان عرورتا هل كان كردالتي لونة تسي لها ان دغن كا دين تا اي افك مهمت غارا اوليهين بلشاهان قدوميها جاليد صومالي لان اي قبلك ان ارفي قوليد داود اي حبنه كلا اي هل كاسي كهدلي ايا كرد ارادي مهمت دا اي لاد هاي ودا چيركا iyo isku xidhka dhalinyaradu sidoo kalena ay lagama maarmaan tahay in lagu dhiirigeliyo dhaqanka iyo afka hooyo barashadiisa. Waa wax magarana saaye fiican in dad walaala ah oo meel ciidkooda ciidaya waxaan ugu talagalnay isku imaatikan wuxuu ahaa inaan jaaliyadda reer Soomaaliland ee meesha isugu timid ee ku nool gobolka oo dhan isugu keeno meel si ay dadku magarana saaye xiriirkooga iyo wada iska warhayntooda ugu bato. markaan aragnay tafaraar fara badan oo ka jira jaaliyada dhexdeeda ayaan maalintan xafladan u qabanay dhammaan waxaan halkan uga mahadcelinayaa dadka xaflada isku wada yimid waxaan kusoo gabagabeynayaa inaynu intan haddii ilaahay idhaahdo ka badino oo aynu marmarka qaar marar dambana isugu nimaadno xaflad intan ka weyn si aynu dhalinyarteenna iyo awlaaddeenna aan uga tagno wax dhaxalgala gaar ahaan dadka dhalinyarta ah ee waddanka ku dhashay ama ku koray si ay luqadooda hadii luqadooda ay u horumariyaan Soomaaliga oladayna dhalinyarada ee xaflada qiimaha inoo soo qaban qaabiyay waa inaan aynu ku taageerno wax kasta oo ay inoo la yimaadaan hadii Alla yiraahdo waayo hadii aan wax la qabanin de iyaguna way daalayaan oo iska fadhiisanayaan marka wax loo baahan yahay in la isgarabsado wax la wada qabsado xafladaha quruxda badan la yeesho haddii la yiraahdo kuwan iyo kuwa ka dambeeya waa intii ilaahay gaarsiiyo iyagoo isku duuban oo aynu qabsanno xafladeena quruxda badan ee saas oo kale ah intii aan jarmalka joogay runtii muddo badan hadda oo muraasabadii ugu quruxda badnayd ee ciid ee runtii aan waddanka ku qaatay weeyaan amaan arko waxaan aad ugu mahadnaqayaa tiimkii hablaha ee nimada ka koobnaa ee munaasabadan quruxda badan ee loo soo agaasimay aad baan runtii u mahadsanahay inay maanta quruxda ay naga muuqatay iyo madasha carruurteena faraxsan tahay iyo bulshadeena aynu ku kulannay inu sheeko wadaagtay iyo farxadda wadaagnay tiimkiinoo soo gaasimay runtii aad bay ugu mahadsanahay inay munaasabada quruxda ay soo gaasimeen saddex shay baan anigu ku soo koobayaa mid waa mahadnaqa anu mahadnaqayo tiimkiinoo soo gaasimay munaasabada quruxda badan leh talabaadna waxa weeyaan faa'iidada inoo leedahay isimaatin karno aan oo kala faa'iido kuwaad haddii waalidiin nahay iyo haddii ay carruurtaba tahay dhammaanteen farxadda horta inoo tahay ubadku markay munaasabad wacan oo kale isugu yimaadaan niyad ahaan bay runtii u kubcayaan markuu ilmihii soomaaliga arko ilmo kaloo soomaaliyeed ama tiim kaloo dhalinyaro carruur badan oo soomaaliyeed oo sidoo kale la kulmo horta ilmihii moral ahaan buu runtii u dhismayaa dee wuxuu u arkaa markaa bulshada u dhexgalaa markaa ilaa carruurta dhacdoodii aad buurta murlaana waanti inaga dadkeena waaweyna qof kasto inaga mid baan leeyahay mas'uuliyad ba ka saaran maxaynu kuwa maanta halka ku ciyaaraya uga tagaynaa maxay kuwa dhali doonaan uga tagaynaa afkeenu ma ahayn af qoran wuxuu ahaa af la soo waariyo inuu ka soo gaadhnay awowayaasheen iyo kuwii ka sii horeeyay iyo gabay iyo murti la inoogu soo gudbiyay kuwaasi maanta maxaynu uga tagaynaa dal bay joogaan qof kasto inaga mid wuxuu xaawilaa inuu geeyo quraan afka loogu dhigayaa waa af kale iskuulkii waa af kale gurigii markay yimaadaan af kale ku hadlayaan waa dad inala diiro aan inala daliyo doonaahayn marka aniga muhiimadeeda ugu weyn waa taas oo ah aynu ilaalinno afkeenna hooyo midna ha la ogaado waxa ay muhiimadu tahay af soomaaliga ee ciyaalka la baro run ahaantii marka la eego waqti xaadirkan af soomaaliga xataa waxaa laga yaabaaba dhulkeenii hooyo inuu gabaabsi ku yahay oo maxaan kore waxyaabaha technologyga oo dhan ay inta badan ku baxaan luuqada ajaaniba ama luuqada qalaad maxaad u malaynaysaa qof qurba jooga oo luuqadiisii koowaad ay noqotay luuqad kale runtii waxaan qabaa inaynu aad uga fikirno oo aan in badan isweydiino ciyaalka bartan ku dhalanayaa luuqadooda koowaad waxaad ogaataan waalidow inay tahay dalka ay joogaan
sababtaasaan u leeyahay wax kale ma aha. Waxaa laga yaabaa in marka ilmuhu iskuulka toddobada subaxnimo kaa tago afarta galabnimo uu soo noqdo. Waxaa intaasoo dhan lagula hadlayaa ay tahay luuqadda dalka uu joogo. Waxaa laga yaabaa inuu bulsho ku dhex jiro, waxaa laga yaabaa inuu meel kale ka shaqaynayo, waxaa laga yaabaa inta ugu badan waqtigiisa inuu ku hadlo luuqadda dalka uu joogo. Waxaa mahadla qiyaamaha mudan dadkii soo abaabulay waqtiga iyo lacagta iyo fikirkaba geliyay in intaasoo Soomaaliya, intaasoo degmo iyo intaasoo tuulo kala duwan ka imaadaan. Kolley inteena badan danaheena gaarka ah ayaan ku mashquulsanahay, laakiin dadka caaliga ah ee waqtigooda iyaga u gaarka ah geliyay in dadka mujtamaca Itaali ay ku kulmaan in dhowr jeer loo mahadnaqo. Dhul waxaan joognaa qurbo ah. Hadda anigu waxaan joogay 20 sano ay dhammaaday. Nolosheedii haaf in ka badan baan ku qaatay. Inanteyda baan ku dhalay, way ku sii dhashay. Waxaan soconaa hooyadii baa joogta. Waxaan ku joognaa 4 da'ood meeshan. Marka wallaahi waxa weeye insha Allah sida caalamku u muuqdo ee hadday tahay Moroccan ama Turki ay ka soo baxeen meelo masaajiday leeyihiin, meelo isugu yimaadaan bay leeyihiin. Inagana haddaan nahay Soomaali waxay nagu dhacay garan mayna dadalkeennibaba sidaa ahe. Ilaa hadda waxaan joognaa 2-3 sano weli meel aan isugu nimaadna maynaan sameyn. Inkastoo maasha Allah gobolada qaar ay ka hirgashay, laakiin inaga gobolkeenna noorqay festivaalka ugu sii yara daran insha Allah, laakiin waynu ka gudbi doonaa. Si ay noogu fududaato isku yimaatinadeenna dambe iyo iska warhaynteenna wax wada qabsigeenna, sidii aynu caruurteenna iyo dhaqankeenna iyo waxaynu odhan u badbaadsan lahayn, ka maarmi mayso inaynu midowno oo aynu meel iskugu nimaadno.